ciidamada militariga Suudaan ayaa horumaro waaweyn ka sameeyay dagaalka ay kula jiraan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF waxa ayna ciidamadu la wareegeen xarumo iyo goobo kale oo ay ku sugnaayeen militariga Khartoum. Dagaal saacadihii la soo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Khartoum ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyay ciidamada RSF waxa ayna militarigu la wareegeen xarumo muhiim ah oo ay ciidamada RSF ka dhigteen saldhigyo ciidan oo ay gabaad ka dhiga jireen. Afayeen u hadlay militariga Suudaan ayaa sheegay in ciidankoodu la wareegeen xarumo badan oo ay ku jiraan xarunta bangiga dhexe, madaxafka qaranka, xarunta jaamacadda Bayaan iyo goobo kale oo muhiim ah isla markaasna ay ku sugnaayeen RSF. Ciidamada militariga Suudaan ayaa isku dayaya in ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Khartoum waxa ayna dhawaan la wareegeen xarunta madaxtooyada Suudaan oo ahayd saldhiggii ugu weynaa RSF isla markaasna ay uga sugnaayeen magaalada Khartoum. Dagaalka sokeeye ee ka qarxay dalka Suudaan oo socday muddo 2 sano ah ayaa hadda u muuqda mid looga itaal roonaaday ciidamada RSF oo laga qabsaday goobo badan waxa ayna militariga Suudaan isku dayayaan in ay soo afjaraan jiritaanka kooxdaasi.